dalalkan ay sida wadajirka u sameynayeen ciidamada dowladda federaal iyo kuwa dowladda Djibouti ee howlgalka ka ah midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgalo ka sameeyay degmada Buulaburta ee gobolka Hiiraan. Degmada Buulaburta ee gobolka Hiiraan deegaan hoos yimaada ayaa waxa gacanta ku hayo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo howlgalo ka sameeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan oo maalmo qaatay ayaa ka soconaya deegaan hoos yimaada degmada Buulaburta ee gobolka Hiiraan. Waxaana howlgalkan uu ka weelinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya degmada Buulaburta ee gobolka Hiiraan waxa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Djibouti ayaa sanadkii 2013 gacanta ku dhigay degmada Buulaburta ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmada Jallaaqtiis ee gobolka Hiiraan ayaa howlgalo saacadii la soo dhaafay halkaas ka dhigayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo mid u baaraya gawaarida soo galaya deegaanada Jallaaqtiis iyo degmada Buulaburta halkaas oo su'aalo lagu weydiinayo dhalinta ku shaqeysata gaadiidka kala duwan oo soo galaya magaalada Buulaburta iyo sidoo kale degmada Jallaaqtiis ee gobolka Hiiraan. Maxamed Tuun Cilaa Maxamed Daad, Telefishka Caalamiga Star, Baladweyne.